buuq iyo sawaxan hareeyay kala aragti duwanaanshaha xilibanada golaha shacabka ayaa baajiyay maanta kulankii lagu madalsanaa waxaana maanta baaqday kulankii golaha shacabka ee la filayay inuu ka qabsoomo xarunta villa hargeysa ee magaalada muqdisho kadib markii furitaanka kulankan ay ku kala qaybsameen xilibanada ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa sidii xalay fariimaha loogu soo diray xilibanada golaha shacabka inay ka hadlaan caabuqa covid-19 ha yeeshee ay sheegeen in ajendaha uu ku hoos qarsan yahay ajende kaleete oo la doonayo in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga dalka sababaha ugu waaweyn ee kulanka maanta uu u baaqday ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanada mucaaradka qaarkood ay diideen inay saxiixaan buugga lagu xaadiriyo xildhibaanada qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay arbushaad ka sameeyeen qabsoomidda kulankan waxaana halkaa ka dhashay buuq saameyn ku yeeshay gebi ahaanba inuu qabsoomo kulankii maanta lagu madalsanaa qaar ka mid a xildhibaanada ku sugnaa xarunta baarlamaanka ayaa warbaahinta u sheegay aragtiyadooda kala duwan ajendaha markii lagu daro ajendaha lagu daraa la leeyahay ajendaha in lagu darayo in kale waa loo codayna markii loo codeeyo kadib ayaa waxaa laga doodayaa haddii ajendaha uu ku salaysnaayo waqti kordhin waqti kordhintaas ayaa haddana laga doodayaa ma saxa mase qalad runtii waa nasiib daro aad iyo aad u weyn aad iyo aadaan waxu nahay madaxweynaha muddo xireedkiisi dhamaaday doonkii baarlamaanka inuu jeebka inta ku rito mar allaale iyo marka uu u baahan yahay inuu isticmaalo baarlamaanka inta fariin usoo dir uu leeyahay alla ii furo ama halla ii xiro waxaa kaloo nasiib daraa xarunta baarlamaanka sida aad arkeen bannaankeeda iyo korkeedaba in maleeshiyaad hubaysan ogustadooda ku hubaysan oo dhalcaas la soo dhowro la soo diray xarun lagu cadaynaa iyo waxa looga hadlaawaxaan ku soo qiixaayo in wadanihii kuu rag yaya ku habeynta isagaba ku habboonayntay si kastaba ahaatee kulankii maanta lagu madalsanaa ayaa gebi ahaanba waxaa hareeyay buuq sidaa awgeedna uu ku baaqday cabdicashaarkii s t n t v muqdisho